Soomaaliland ay saatan hadaad ku sii socoto Allah idin naxariisto nabadgelyo iyo naxariis aan idin leeyahay saatan hadaad ku sii socotaan qoray qoray ku taag warhasada adar joojiya hadalka oo dhageysta madaxda madaxda aynu dhageysanno Soomaalilanta aad raadinaysaan ood adduunka ka gadaysaan waa tee noo sheega Soomaalilanta aynu rabnaa tasawirkeedu maanta muuqdo ma shacabkan ka dhashow shacabkan ka dhashow fadlan sheertiya leegta muuqaalkan ku sharfo shisha dheer ha la geeyo oo shab siiya garuubka oo shab siiya garuubka soo dhawaada ummadda soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan war joojiya reer soomaaliland saatan waa fadeexad warxaa idin ku dhacay aawa qarankii soomaaliland war cabdiraxmaanow cabdiraxmaanow ciyaalkaaga aamusii ciyaalkaaga aamusii cabdiraxmaanow qarannimada soomaaliland oo aad noogu faanayseen muddo dheer sidan miya axaa idin ku dhacay soomaaliland noqoto soomaaliland reere leeyihiin shaqayn mayso soomaaliland ta aad raadinaysaan ood adduunka ka gadaysaan waa tee noo sheega soomaaliland ta aynu rabnaa tasawirkeedu maanta muuqdo ma soomaalilandan hadda ii muuqata ayada maxaa ku dhex jira halkaa waxaa ka jooga qabiil kow waxaa ka jooga cuqdad labo waxaa ka jooga in la dhaqaajin waayo qarannimadii iyo mas-uuliyaddii reer soomaaliland okay wasiir shacabka iyo madaxda caraysan maxaad leedahay aan ka wada hadalno waxa qarannimada soomaaliland dan inoo ah war aaway guddoomiyihii xisbiga wadani masar ciro wasiirada hadalkooda maxaad ka leedahay wasiiradii halkan ka kacay dadkan ay ka cabanayaan waa dadkii ay xukumayeen waa yahay wasiir shacabkiisi ka cabanayo ama ka cararayo maxaa loo aqoonsan karaa waxayna tusaysaa taasi dulqaad la'aanta xukuumadda soomaaliland hadalkaa iigu soo celi dulqaad la'aanta mas-uuliyiinta xukuumadda soomaaliland war hadda taasi sow fadeexad reer soomaaliland usoo hoyatay maaha foolxumooyinkii qaar ka mida wasiirada halka kaga cabanayeen waa foolxumada ka dhalatay dowladda ama xukuumadda ayagu matalayaan war haya wasiir hadalka guddoomiye ciraxaad ka leedahay waxaan aad iyo aad uga xumahay in madaxweynihii ugu horreeyay ee soomaaliland caawa madashiisa iyo taariikhdiisa qaylo iyo buuq laga dhigo xusmiyaysan haddaad qaylisaanna waan hadlayaa haddaydaan qaylinna waan hadlayaa war caawe guddoomiye xisbiga uxud mudane faysal cali waraabe war waad iga yaabiseen adunkuyi dad muuci ah ayaa tihiin ummadda keliya ee dadka magac u ogolay iyagu magac iska ogoleen baynu nahay soomaaliland ay saatan haddaad ku sii socoto allah idin naxariisto nabadgelyo iyo naxariis aan idin leeyahay saatan haddaad ku sii socotaan qoray qoray ku taag maalin kasta dil joogta ah xabsi iyo aflagaado haddaad saatan ku sii socotaan allah idin naxariisto maca salaamaan idin leeyahay koofirtaan idinka sugayaa adinkoo isciirsanaya annaguna walaalihiinaan nahaye sacbahan idin dhigaynaahe soo dhowaada ummadda soomaalilandey wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu